gudiga doorashooyinka Soomaaliland oo go'doweeyta shir jiraayid ku qabtay xafiiskooga magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday diiwaangelintii ka socotay gobolka Sool qayb ka mid ah waxa sida gudoomiyaha gudiga doorashooyinka hadalka u dhigay qalab yaalay la xaday gudoomiye Cabdiqaadir Iimaan oo arintaas faahfaahinaya waxa uu yiri arin ka dhacday xalay abaara 4 habeenimo magaalada madaxda Laascaanood ee magaalada madaxda Sool ee Laascaanood arintaas oo ah goob diiwaangelineed oo ahaa goobihii haray ee dheeriga ahaa kuna taala dugsiga sare ee Muuse Yuusuf goobtaas oo ay taalay kid ku hadhay oo diiwaangelinaysay dheerigii intii hadhay ayaa xalay abaara 4 subaxnimo niman tuuga oo burcadii u soo dhaceen waxay qaateen kombyuutaradii yaalay mid ka mid ah kombyuutarka ay qaateen waxaynu ugu jiray khasab waa kii macluumaadka diiwaangelinta lagu diiwaangelinayay laakiin nasiib wanaag waxaanu ummadda Soomaaliland shicibiyo dowlad iyo xukuumad iyo dadweynahaba wargelinaynaa macluumaadkii ku jiray kombyuutarkaas ama xogtii lagu ururiyey dheeriga laga ururiyey inay inoo bad qabto oo aanu hayno oo wax xoog ah oo halkaa ku luntay aanay jirin. Haddaba waxaanu faraynaa nimanka burcadee xalay meesha u soo dhacay goobtaas ee tuugta inaanay qalabka ay qaateen ama kombyuutarka ay qaateen wax faa'iido aanu lahayn. Kombyuutar furmaya maaha, macluumaad laga helaya maaha, macluumaadkii ku jirayna waanu haynaa, waana inoo nabad qabaan waanu haynaa. Sidaa daraaddeed inay iska keenaan oo iska soo celiyaan taas aanu faraynaa. Waxaa ku daba jira oo hawsha ku jira ciidamada amniga, hadday tahay booliiskii, hadday tahay ciidamadii nabadgelyada, hadday tahay wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha oo ku sugan hadda magaalada Laascaanood, warbixinta noo soo sheegayaana tahay in lagu daba jiro tuugtii, militariguna uu run ahaantii qayb libaax ka qaatay, magaalada kontaroolladeedina la taagan yahay oo xidhan yihiin. Batri Koosaar Maxamuud, Telefishanka Caalamiga Star, Hargeysa.